waxaan rabaa in aan laba keenada buuldada baladweyne oo la furay qodobadii lagu heshiiyay cidda loo dhiibay dagaalka mudug inaan hal iyo laba keenada rabaa iyo howlaha la dagaalanka argagixisada cali jeyte cismaan madaxweynaha iiraan isteedo xalay ku hoyday war dhuuma leh halkaas oo la rabay in laga xoreeyo deegaanada diriska nala ahee galmudug baa wadoogtay war la qabay xiise ma lahana iyadana hal iyo laba ka dheer rabaa soo dhawaada haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir fiidiyowga sheertii lacagta saax haddii aan ku hormaro buuldada baladweyne waa la furay hadda waa open waxaa lagu heshiiyey oo ka soo baxday dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda la isla afgartay inay wax maamula totaliba shaqo ku lahayn oo la aqoonsanayn nimanka macawisleyda la yiraahdo 10 nin ay keenaan 10 nin ayaga iska soo xulaan ay keenaan dowladda soomaaliyana 10 askari ay keento 20-koodaas ay ku tub ismarsadaan buuntadan ay ilaaliyaan baabuurtan ay baaraan haddii qarax uu kasoo gudbana ayaga 20-kooda maxkamad la saaraayo 20 deegaanka 10 deegaanka ah iyo 20 dowladda ah waa 20 askari oo dowladda u diiwaan gashan oo mushaar ka qaadato iyo 10 nin oo macawisleyda iska soo xushay 20-kaas waxaa lagula xisaabtamayaa buundooyinka wixii ka yimaado oo dhib ah haddii shacab dhib loo geysto iyo haddii qarax lasoo deeyo ayagaasaa lagula xisaabtamayaa nuqnuq kale iyo buunda la xiray iyo buuq ma socoto 20-kaas nin buundada markay rabaan ayagaa xiraayo markay rabaan ayagaa furaayo biraa loo samaynayaa baawur si uun ord ugu wurdo ogtiin baawurta qaar bullet proof ah oo qarax wado xoog ku gudbi karo marka halkaas heshiiskaas marka dadka deegaanka iyo dowladda waxay isla afkarteen ina mataqaanay dowladda la wada aamini karin booliis la aamini karin nabad sugad la aamini karin nimankaad macawisleydu 10 nin keensadaan dowladduna 10 askari keensato qalab miina baar oo culusna waa la keenay halkaas marka 5 oo macawisleya iyo 5 oo military ah buundo weyn 5 macawisleya iyo 5 militaryan meesha la yiraahdo liqliqabto intaa waxaa dheer marka ciidamada kale ama macawisleya ama dowladda waa loo yeeranaa markii la rabo laakiin ammaanka 20-kaas shaqo ku leh qodobka bartaas uga baxay saas ay xaaladdu u jirtaa qofkii diidan asaa qiyaar laha noo sheegay shir jiraayid ha qabto qofkii ku qanacsan oo nabadda ay u roon tahayna nabad qof kasta rabee ha soo dhaweeyo dagaalka mudug waxaan leenahay hala joojiyo dadka dulmiga wada waa is yaqaaniin oo haadhaadka badan oo irsaaqadu meel xun ka gasho oo weligoodba fiiriyo meel waloo daganoo maanta wax laga helayo laakiin ku jabo waxaan leeyahay waa istaqaanin waxba la iskuma qarinayo runtu waa sheegid ninkii dulmi wada waa qaldan yahay waxaan ogeyn dowladdii hore xasan sheekh in dagaal laga abaabulay mudug kaasoo la sheegay in la rabay in la burtinlo in lagu qabsado wixii ka dhacay waa la ogaa maantana mid kale la soo abaabulay oo hubkii argagixisada in lagula dagaalo adduunka ugu tala galay lasoo qaatay oo la rabay in galdogob lagu qabsado galdogob in la qabsado waxaa ka dhow maadkarataay in loo dhiibo madaxweynaha soomaaliya ka dhow yaana waqti la iska dhumin yaana wiilal la iska dilin yaana mataqaanay hub iyo meyd laga cararin hal la joogo intaad meel qabsato ood niyo ka soo dhaxadasho nama tusiisada waad ogtahay anaguna waan ogna waqti ha naga dhumin qarash isgelin anagana ha nagelin joog meel kule eg joog qawaarijta joogto dhulkaadi haysato waatana aad cali jeyto tuugsa haysid halay xuray aad leedahay 2023 soomaali meesha adiga ka degtaa ay dadku ugu fool xun tahay soomaalida kale nolol haysato markaasaad qabiilo aadaysaa maxaa qabiilo kuu geey dadka aad ku duuleysa dad dowlad la waa oo qof iyo cod isku doortay oo ognaa budlaan qof iyo cod isku doorteen saf ay galeen santuuq iyo cod qofkii ayagu rabeen inay doorteen oo shacabku yimid maamulo adigana cidku maamushaamaba jirto qoorqoora ku maamulo oo asigana maadka waa la todoba mar qarxiyo fiiri fiiri adiga irsaaqadaada fiiri markaas waxaa layga sheegay waa leecay laguma cayna waxa lagu yiri dowladda budlaan oo diini xukuma qof iyo cod ay ku joogtaa mid qoorqoor xukumana qaraxa kursiga la iskaga qaataa markaasaa dadku sii duuleysaa warna is nidaami adigu is nidaami oo adigu wax qabso oo adigu noolaa oo dadka nabadgeli shalay wagardhaca ku duuleysa maanta leela kasaad ku duule waxaa kaasoo heraa hadii la isku kaa taga hadda waa la iskala kaa heraa wagardhac markaad ku duushana ayadaa iska kaa celiso leela kas markaad ku duushana ayadaa iska kaa celiso cumar maxamuudka meesha jooga xataa iyo dagaalka soo ma galo waxa la yiraahdaa waa wixii tarxiga ahee
او اسكعلي ادو اسكعلي يعني راه ما حدنا ما ادي كدي نوبيه دستانو جسد دستانو غرومه دستانو نورل كفي كرتان مرول بالمي انه ديف لاد مستقبل لا نغت تان كو كلو دشن كو هوري كدخل ما ايدن كما خد تدك نبت جليا ماشي الصوماليا اللي رادان نبا ميلو دغن اي دغمي غوبل لو اوغياي نين دول كا قادي كلا ما جرو قواريج اسك سار نما يو اوكتين كلا عادي مسجواي يبط بط يوا قال مدو وخي كدعايان اوغنahay taas aad xal u leedahay qabiilad ku duule gurigaad horta nadaamso garoon ka sameey jid ka sameey buunda ka sameey dekad ka sameey dadkaad ha ku doortaan nolol raadso intaas macaaya waa may adigu nolosha dadka mid la mid ah yeelo hargeysi garow sida looga nool yahay u noolaa laakiin adoo nolosha daanyaha ku nool hadana umad ilaahay ha dhibinayo meel fadiista dadka meel ka fadiista argagixisan aad ka keen waxa keenay xasan daayra wees sheekh shariif ii ciiru maanta waa tan de para utina tan waxa leedahay naagii jireer ka cayst isla adiga shalay sameey maxay ku timiday waxa waayeen naciibka idin ku jiro iyo unjuqnimada idin ku jirto waayeen xasad min liibana Soomaaliya ba tiriba hadda Soomaaliya inta xasad ku degan yahay u fool xun oo u nabad xun oo u qaab daran meela kala fiican ma ka faa'iideen hoggaamiy ku xeerad keenteen isla adinku gabdhiin oo ugu jiray qawaarijad keenteen ilaa hadda waxa leedahay go'dhaba meelba laga keenay naaga habeen garoob wax la baray isla adiga wadid isla adiga dhabano we diriskaagu kula ma qab hal magaalo laba dhinac la kala degan yahay dhinacna naagu gurigooda saaxdaan dhinacna naaga inta la kacaysta wax la soo baraa isla adiga keena dhibanow isla jireerka kale keentaad maanta ka dacwoon ala ala jeeyto uga soo gaar waxa way markay horta bal nolosha dadka inaa ku noolaataan nimay isku day ayadoo caynayn aflagaadan ay dadka Soomaaliya wada degan Soomaaliya nabad maana lagu leen nabad way tahay inta asuu degan yahay ahay ninkaan irsaaqada meel xun ka gashtaas intaas uga baxa araba ala jeeyto ina mid yaraa niyaw nimanka waa naqaana labadii xilibaan oo dudubley oo la yiri mooshinka kaana qor qor kursiga ma salaada lagayne markay yireen dhulka ayna xuraysan horto hilbigoodii oo geed saarna laga soo tagay qaraxa loo balamiyay qor qor oo cod looga qaadi karo oo shalay codku yimidne asoon waqtigiisa dhameysan todoba mar la qariyay qor qor waa ninka kaliya oo tuulada dhuso mareeb saddex guri ka dhisay guriga laanka bankiga suuq iyey madax tooyo ka dhis awl malaheen isla casigii hadda todoba mar qirciyeen qoorta iyadoo laga qaniinaa la soo dhigay cali jeeda cali galgaduud uu ku weydiin dhowr tuulo uu xuray dad la xuray karana meeshaan jooga xasan tuuraba kuma qanin neew kulli xawaali wiil uga ma yaraanayo laakiin talaan ku siinaa dadkan waa dad bahala markaad adiga aad gurgooda dhiseysid godkaadii qodan ayaga isqirciyo dhibaato socoto waa nimankaan niman sida dadka bulu aadanka inuu noolaada rabana ma gurigaayna aan joogne adeero kasoo noqoto tala rageedii iga tahay ayaga isdilaayo ayaga habar sheesh wato ayaga ma haday hadda waa aragtay ama soo shalay eri dhul laga duqeyna birqdar joogtay laga bixi waay oo banaadiro sidii gobol Soomaaliya ka tirsan dhulkooda waxa wiil lagu beelad ogtahay nurigood galcad eeldheer waxa waa cad la qaada kara nimanka waxa uga jira saruuf bas inta kala waa qawaarij lacag dhiibo dadka isku qarxiya waa macallimo oo afayeen dawladdu ah ee masaar ka qabanay 7 mar inta ku soo boodanay dirishada uga soo kareen maba arki karaan qof kale ilaahay karaami maba arki karaan waa mid ta keentay markan inay inta Soomaali ka degihiin ay noqoto gacanta nabar meel ka soo baxay kaliigood inta kala Soomaalida waa xalaal iyo xur iyo qurux iyo horumar iyo dad dawlad rab laakiin dadkaanu dawladnimo waxba kuma leh waa sababta isku qarxiyaan haddii dawladdu timaado waxba ma leh haddii qawaarijtagana waxba ma leh nin marka asuu qawaarijta wato ay mashruuc u tahay ceel hela 19 marka soo qararay oo ciidamadii dawladdu dhan wato ma qabiil xuray kara nin xurays rabo oo cadaw qabsaday oo dar alle ay ka tahay oo inuu noolaado rabo waa la xuray kara laakiin haba gidirsaas ma taama heerabsaas ma yaama waxaan baa iyaga leh odayoolaha midka ciidanka ka kor qudbeeyo ayaga waxaan wato oo qabiile ka cabsaran isaga difaaco dad kale oo Soomaalidu Ilaahay karaameen ku qarxiyo qarxaasna dhankooda uga dhintaan hadana ayaga dhibana ah xaniyiya laga siibay kuwa shabeelada dhaxa degan horta konton sano maba soo kabanaanba si xun oo shaabu baadiri kuwan kala xoogaa yar aqli badan oo shabaabka danan ku fulsado ilna lugna kula jiro lugna banaanka u taala sida saxda aanu ka hadlay cid ku dheerama horta kuwa shabeelada dhaxa degan baaba waa madaxweynuhu hadduu shaab soo wuxuu yiraa lacag soo dir waa diraya taliya ciidanka ugu horeeya waa diraa wadna maba jir waa la gumeey kuwaas ratixaniya laga siibay
كوان مركو جايت عرينايو